horyaalkii maalmihii aan soo dhaafnay ka socday ismaamulka Wajeer ayaa soo gabagaboobay. Waxaa horyaalkan loogu magac daray Governor Super Cup oo macnaha waxaa maalgeliyay Barisabka Wajeer Axmed Cabdilaahi iyo Axmed Maxamed. 40 kooxood ayaa ka qayb qaadatay horyaalka. Ciyaaro xiiso badan ayaa garoomada kala duwan lagu kala ciyaarayay muddooyinkii aan soo dhaafnay. Xitaa gabdhaha ayaa ka soo qayb galayay daawashada ciyaaraha. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la gaaray gunaanadkii horyaalkaasi. Finaalkana waxaa u soo gudbay kooxda Al Ansar iyo kooxda FC Shabax. Al Ansar waa koox da' weyn, inta badanna miciyaha la soo baxdo haddii mar uun koob indhaha loo saaro. FC Shabaxna sidoo kale ma yaraysato, waa kooxda magaalada laga xiiseeyo maanta. Al Ansar waxay 1-0 uga soo adkaatay kooxda Waagberi, sidaas ayayna ugu soo gudubtay finaalka. FC Shabaxna ciyaar aad u adag, weliba 2 gool lagala hormaray, ayay rigoore kaga adkaatay kooxda Albakar, sidaas ayayna finaalka ugu soo gudubtay. Taageerayaasha labada kooxood ayaa fikirkooda kala duwan ku soo qoraya baraha bulshada. Labada kooxood aad iyo aad ayay u adag yihiin. Yaa guulaysan doono ciyaarta berito ee Governor Super Cup, Al Ansar iyo FC Shabax. Magacaygu waa Xasan Ayman.